السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وسلامتين السلام عليكم نا سيدي عددنا هنجرتي إن شاء الله تعالى وحان ربا إنا نوعو الشيخ عثمان وآيادها قرآن كان نغفر دونا first for the Quran first then إن شاء الله we'll continue أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم إلى ما أدس كلمة سوكا كلمة من أورنيا إن شاء الله هل تغيغم الله تغيغ لي أيضا نكفر توحي الشيخ ساعة إن إنسانك أو كسوغي بن آدمك خسارو نفتي سيمال كسي انتبا أن موية قفك إله رميه إله قفك دو رميه وحاكولا مانا إنو رميه دان عن بيض إلهي قفان عن بيض إلهي دان عن رمين إله مر رمين عن بيض دان نبي آدم لغسوا بالله إلا نوح إلا موسى إلا عيسى إلا نبي محمد كل وإلا رميه كل عن بيض إلهي منه وإيان نبي محمد سأددك ودن بي إنت قفك مركو رميه ayuu insaan ku libaanaya oo ka baxsanaya qasaar ka baxsanaya waliba hadana dad amal wanaagsan sameeya amalkaasoo Ilaahay raali ka yahay amalkuna sidaa raali ka yahay waxa weeye dadka in la qaaliyo dadka in la soo keeno dadka in magaranaysa wanaag laga shaqeeyo dadku qalaafkooda in la soo koobo la xaliyo wanaag marba laga shaqeeyo madana la soo keeno amalkaasoo ban Ilaahay ba karaal noqonayo dadkan ajr ba laga siinaya amal Ilaahay karaal ahayn dadka ajr laga ma siiyo aqro een hadaan dadka xaq isu sheega ka bacdan dadka sabar ku waaniya oo dib dhaco sabarka dadka macnaa ku waaniyo laana qofkii sabra ila ajr badan macnaa boo siinaya marka dhamaantii qayb ka ahna waafajiyo wa salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh walakin adi ad ayu umahad singahay een ilaahay qeyr ka siiyo usmaan and insha allah taala we'll start this evening and halkan waxaan isugu imaan runtii arin adi ad muhiim u ah and waxaan rabaa insha allah maadaama ay gasna la joogan english kana sometimes waan update garena insha Allah ta'ala and waxaan raba runtii in aan u mahadceliyo dhamaan dhalinyaradii runtii arintan ka soo shaqeysay oo waqtigooda iyo time kooda galiyeen oo runtii dad aad iyo aad u muhiim u ah macnaha saawla socotaan dhalinyaradu waa macnaha aasaaska bulshada and saawla socotaan community waa community weyn and population is growing and runtii waxa loo baahan yahay in aan macnaha aan ka qayb qaadano ciyaalkaan la badbaadiyo and midda ugu muhiimsan oo ogaan waxay tahay SYL and Eagles dhalinyaradan dhalinyarada oo isxilqaantay oo isxilqaantay runtii arin aad iyo aad weyn ka shaqeysay xafladan ayagaan ugu mahadcelinayna runtii and waxa saa ula socotaan fadlan waa ogtihiin oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa magaaladan lagu dilay oo ay ka mid tahay 9 ciyaar oo dhalinyaro Soomaali ah oo youth ahaayeen runtii dad yar ahaayeen and runtii waxaasna waxa keeni kara een waxyaalaha falal xun oo runtii een ilaa hadda lama hayo qaar kood wixii loo dilama hayno marka waxaan rana insha Allah ta'ala dadka in lagu baraarujiyo dadka dhalinyarada inay activities iyo sports iyo dad badan oo kala duwan inay wax qabtaan een waa muhiim een bixsa wala socotaan bulshadu hadaysan lahayn leaders dad yar oo hoggaaminaya walaal way marka waxaan rana dad badan oo dhalinyaro ah oo inaan taageerno oo aan caawino oo banooni dheelan soccer dheelan basketball dheelan baseball dheelan swimming dheelan runtii wax loo baahan yahay waay runtii saa wala socotaan tournamentigan runtii waxa iimaan doona ilaa 16 team oo ka kala iimaan doona gobol kala duwan waxa kala jira 6 team oo kala oo odayaal ah jiraygana oo rag iyo odayaal ma laakiin waa uslaadeen runtii yes So I want to make sure I want to thank here tonight one of the city Kakamo City Council is here with us Manuel Ramden or Runti ah and he did amazing job on district the area of City Columbus also used to be involved communities I've been known him many years he's invested community so much our community so he's been key you see the Northland that we've seen he's the founder of many issues that he achieved want to thank him his commitment to continue to city council recently he's been elected by city council I want him to make sure that everybody you greet him tonight and say hi to him because he was a really
one of the key players on this town because he was very invested in the community. So I want to thank him for his leadership, and the mayor Ginter also is one of them, the whole team of the council. Want to thank him. So I want to make sure, I want to welcome him tonight, the opening for the draw, to welcome him and encourage for the youth tonight. So Meryl, welcome here, please. Thank you very much. I welcome the opportunity. It's great to have the opportunity to meet a lot of you and to shake your hand and be a part of this event tonight. I think that anytime you can bring youth together, especially in sports and soccer, it's a great opportunity to better our community. And the more of these types of programs that we do, the better it is for all of us. So I commend you for organizing this. I understand it's the second year, and hopefully this is just the beginning of many, many years, and it'll grow as time goes on. But I commend you and thank you very much, and thank you for welcoming me here this evening. Appreciate it. I do want to mention a few people really who really invested this cause. Also, we have here Brother Farhan, who is a Kentucky lead for the Somali community in Kentucky, who's here with me also. He's a really great guy who's invested a lot of young ones on the Kentucky. Fadlan Usabi Wahir Nikasir. Also, I want to thank him, Fuad. Runti Fuad was one of the key lead on this event. I want to welcome him, Fuad, as well. Fuad, come on. Thanks, Brian, for a few good words. Emmanuel, I want to thank you and Mackenzie for coming. There's a lot of people who is involved in this. It's not only me. Mira Halkan Fadia, or one of the sponsors, or Meshan Sponsor Gray. Marka, give him a good hand. Waxaan meeshaan aniga ku soo jiray dhalinyarada 16 years Columbus. Dhalinyaradan aad aan u caawinay Maxamed Faarax markii uu bilaabay inuu coach garay carruurta. I was one of the people that helped him when he needed. Then I moved on to other things. I've been involved in sports. We do need this. Like Burhan said, that you know the city is growing, and there's a lot of kids who don't have a place to be or a place to play. Also, a friend of mine is coming tonight. His name is Dr. Sharif. He's on the way, and he's trying to do a youth community center by Sembury and 270, and he's going to talk about it when he comes in. So I want to thank you for coming in, guys. Thank you. Saulo Socotan community really challenging badan ba haysto Somali community in the city. Dhibaatooyin badan na hortaagan, and dhibaatooyin badan na waxaana keenaya youth keen oo neglect kareen dadka dhalinyarada ah oo neglect xun lagu sameeyo runtii. We need to focus our youth runtii. Dhalinyarada yar waxay u baahan yihiin hope. Millennium-ku arkaysan ayaga wadanka backbone maanta ah. Inaan taageerno oo aan la shaqeyno oo wax ay qabtaan oo leaders ay noqdaan u baahanahay. Sometimes you aging, and marka age gareen isna waxa u baahan tahay runtii inaad runtii aad ka dagtid mesh oo runtii aad dad yar ay wax qabanaya la keenay mesh marka. Also, I do want to welcome here one of a good friend of mine, Farhan, who is from Kentucky, will say a few words here as well. Thank you, Farhan, come here. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, assalamu alaikum. And first of all, I want to thank to Ohio International Spring Cup Committee iyo leaders ka soo hagaajiyay arintan aad ugu mahadsantiin shaqadana qabteen. The second is again thank you guys for putting this special event and also partnering with Louisville Committee. You know, I was so happy that Louisville iyo Columbus are becoming sister cities when it comes to so many things. And marka waxa horta aad mahad u leh in laba gobol oo isku dhow oo daris ah inay wada shaqeyn bilaabaan dhanka isboortiga iyo ka badan wa. Sanadkan insha Allah magaaladeena waxaan dadaal ku jirnaa inaan koobkan qaadno. Well, the first time insha Allah, and we will make it the first champion. That's our hope. And also waxa way dhalinyarta sidoo yiri walkeen Fuad iyo walkeen Burhan
we need engagement dhalinyartan inay soo biyaan, we need to mobilize it. Anaka dibka inta ka dhacay aadna ma soo gaarin, laakiin we have to xal yiri inta wax cure garan lahayd prevention nasimis. So this is a prevention way oo tusaale noo ah community-giina wuxuu suubinaya in anakana suubino wixii dhibaato inta soo gaartay anakana inay soo gaarayso when man don't ta since a community yar lahay, laakiin still dibka wuu jiraa meel walbo ka jiraa, haddii la wada shaqeeyna wax walba waa la qaban karaa. And since ognahay kooxo badan ay ka jiraan Kentucky sanadkan insha Allah saddex koox ka soo qabgalayso oo aad u soo diyaarinay oo investment badan ku soo binay, inikana aad u maasantay inaan marti qaadeen, laakiin waxa weeye shaqadan way socon doontaa, waan in taageeri doonaa haddii anahay community level leader-kooda always waan idaba taaganna dhabarkiinana. Waxaan nagu baahatiin waana soo weydiisan kartaan insha Allah, anakana waxaan nahay waan in la taaganahay. Midda labaad, sportiga waa waxa kaliya oo Soomaalida isku keena, this generation dhalinyarteena waxa isku keena oo iswada baro. An intaan qof wax iska baro waa banooniga, coach sido waxaan iska baro waa banooni. Yaani aad u faraxsana waa wax yaani unique ah oo dadka ogeen. Sporti waa the only thing oo guest to guest dadka isku keena. Marka insha Allah hala taageero. And also thank you guys for coming tonight. Inshallah, assalamu alaikum. Muhammad Sharif will be coming here. Muhammad, please welcome here. A'udhu billahi minash shaitani rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahir rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulil karim. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So you probably heard by now we have a project which is Muslim Community Youth Center. This is the first project in Columbus, Ohio. Alhamdulillah, we got permit from the city. We have purchased the land. All we need is to raise funds. This will be, inshallah, one of its kind in the whole country, basically. And it will be like a home for all the youth. They can have any activities that they can do. It's not limited by any means. They can basically almost everything that they need to do, they should be able to do that. This facility is 21,000 square feet, and it is divided into two parts. One is the the basketball court, which is about 8,000 square feet, and this is NCAA standard. So we're not just doing for fun, this is for tournaments. So you can have leagues from different states, different cities come to Columbus, and you can have all the tournaments, things like that. So, and it is two courts, so you can have simultaneously both girls and boys do the play at the same time. So we're not limiting anybody here. The rest of the building is about 15,000 square feet. The lobby is 5,000 square feet. The second and third floor is for girls, and they are welcome to do any kind of activities they like to have. So we are very glad that the city has given permit. It took me about 3 years. Since it's a youth center, this has a totally different courts, and we met all the courts, alhamdulillah. So we don't want to lose the permit. It has some limited time, so we plan to break the ground soon in the middle of the March. The idea that I got this from
is there is a organization, youth organization in New Jersey, New York area, and they've been struggling to get the facility for their own, but they haven't been able to successful because they have money also, but the land itself will cost at least $2 to $3 million. Forget about the other process they have to go through. And they have been trying, but they haven't been able to do so. The problem is that with that organization is every time they have to rent the place, they have to wait. So you don't have activities constantly. It's like, you know, it's kind of in spurts. So you do it some season, you don't do it another season. So this facility is going to be ours. So we're not looking for any renting the place. There's no limitations. You know, we don't have to go around and look for a place. And even if we get the place, it's only for a limited time, 3-4 hours. So the other thing this facility is having is we have a full kitchen. So that means we can even make food over there. So we can also entertain them with healthy food. So we don't have to buy the food from outside. So that's the whole purpose. Healthy living and sports and all the activities that you could have over there. If you have any questions, I'll be happy to answer. I want to call one of the female leaders in this community who really does a lot of work for the community behind the scene. Kausar Fadlan Kusado. Daman and dad ka soo qayb galay xafladan quruxda badan en waxaan leeyahay en barashow naxsan meshan caa waxa isku wada nimaanay inaan en soo dhaweyno teamkan rabaan inay kubada laha koobka la haraan iyo ku waraabo inay qaataan marka waxaan leeyahay insha Allah en reer Columbus youth ka la shaqeeyo inta magaalada aad joogtaan shacab weyn aad youth ka aad siisan encouragement wa aragteen en reer Columbus en sanadkii la soo dhaafay ilaa hadda dhalinyaro badan aan naga dhimatay ilaa 11 gaaris haday iga khaldaneen oo isixi kartaan ilaa 11 tira gaaris ay naga dhimatay ilaahay uu naxariis subhanahu wa ta'ala en dhalinyarada hadii ay helaan waxay ku mashquulaan waqtigooda galiyaan oo ay helaan fun waqtiyada ay en free ga yihiin ma aadayaan meelaha luqluuqa ah marka en dhalinyarada hala la shaqeeyo en wixii donation wixii qarasha wixii magtaqaana ay garab istaagida annagana hooyooyinka gabdhaha iyo dhalinyarada waa soo jafeyna shaqada halka laga sii wado sidaas aanu balana waxaan leeyahay en guushu waxay raacaysaa en cidii Ilaahay subhanahu wa ta'ala u qoray laakiin yan qosanin en dadalka sanadba sanadka dambeeya halaga sii qurux badnaysiyo hal la sameeyo en mataqaana tababaro iyo mataqaana en dhiragelin iyo dhankasta marka waan salaamay waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado waan sugi la ana caawa sida ma aragtay loo tiimku isku aadismayaan salaamu alaykum raxmatullah in sha Allah ta'ala en waxaan haddan rabaa inaan waco en Ali oo runtii aha en coach runtii wax badan ka soo shaqeeyay Ali Seedo ku soo dhawfadan wow aw dad badan ayaa ii muuqdo oo reer Columbus ah ma sha Allah dhamaantii ku soo dhawaada xaflada caawa ka soo qayb galka ka soo qayb gashay caawa la waxa wadayaan rabay wax ogaayir inaan taabto tan kuwaad koobkan caawa waxaa isugu yimid 16 kooxood iyo 6 koox oo odayaal ah dhamaantood waxaan u maleynayaa baahi ee qabiil dhalinyarada Soomaaliyeed ama faa'iido in loo daneeyo ayaga ayaa horta koobkan u sameeyay sababtoo ah u sameeyay 16 number yar ma aha 16 kaas dhalinyaro oo ka kala timid Mareykanka oo dhan ayaa dartooda waxaan u sameeyay spring break loogu magac daray Ohio International Spring Cup
reasonka aan u sameeyna waxay tahay baahi dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabaan taas ayaa u sababay tan labaad dhalinyaradu waa mar walba inaan isgarab qabna dhamaan Soomaali nooc kasto ay tahayba ulujeedada aan maanta halka u soo istaagnaa waxa kamid ah inaan dhalinyaradii dhamaanteen gacmo furan dadaal dhiirigelin wax walba aan la garab istaagno hadeen la garab istaagin dhibaatooyinka ugu waaweyn oo naga qabsanaa waxa kamid ah sida hadda Columbus ka dhacday website ilaa 9 qof ayaa ku dhimatay waad ka horaysan maxaa u soo baxay hadii ilmihii loo sameeyay creation center meel ku almiteeyaan meel ay energy ku lumiyaan faa'iido badan ayaa laga faa'iideeyaa hadii laakiin de sidii hore Soomaaliya aan ku soo kornay Soomaaliya waa iska ciyaar jirnaa meelaha qof naga warhay ma jirto meeshaan saa uma shaqeyso meeshaan waxa uu shaqeysaa cunugaaga inaa gacanta u haysid marka barnaanka ku ciyaar ama playground kuna agtaagantay hadaada agtaagneen cunugaaga meel uu ka dhacayaa xaqiiqda marka laga hadlo marka taa ayaa u sababay waxaan u create gareeyay inaan barnaamijkan sameeyo koobkan 16 kooxood ay isugu yimaadaan odayaasha waaweyn sida Boston Maine Kentucky koox ay ka mid yihiin kooxaha dacwa waxaan la joogay odayaasha sida Mirror oo ka mid ah kooxda odayaasha marna ah sponsorka xaqiiqda marka laga hadlo intoodan waxa ugu darnay dhalinyarada inaan wax ka faa'iido qofka duugu ka weeyay garad buu ku dhiniyay dhalinyar yar waxaan ku casaneynaa iyaga aan kula dadaalaya inay horo u socdaan wadanka kulana we all of american citizens runtu marka laga hadlo we have to I never know Emmanuel he is city council I didn't know first night I meet him serious good marka si kastaba ahaato let's anaga work together we have to ina anaga wax ka barano who is our government or Columbus Ohio sir governor makala naqaano xaqiiqda marka loo hadlo mar raadino we have to madam american citizen anaa inaan dadkii barano wadankii dhaxgalno hore aan u tilaabsano in anaga kaliya isku ekaan wadanka ku noolna waa great country waa opportunity land marka maxaa loo baahan yahay inaan hore u socno wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh the name that's on that Green Bay. So look at this right here and pick one of the papers out and tell me what group name they're going to be in. So Green Bay, Wisconsin is the first team that we have. Group B. Green Bay, Wisconsin will be leading Group B. All right, thank you. Keep that for yourself for now. Second person. Somebody, random volunteers. Pick one of the three remaining. So the three remaining possibilities are Eagles of Ohio. So show it to everybody. Show it to the camera. Face the camera. Show it. Eagles of Ohio. And turn around and pick what group they're going to be in. Show it to everybody. So SYL Eagles of Ohio will be representing Group C. SYL Eagles of Ohio will be representing Group C. They'll be leading Group C. So the third person, randomly. Random. Abdul Hassan Mir. So turn around and please show it to the cameras. Turn around and show it to the cameras. Kentucky Minimo. Turn around and grab one of the papers and show it to everybody. Either they'll be in either Group A or Group D, one of the two. So Minimo, Kentucky will be leading Group A. They'll be the group leaders. So that makes it the fourth team in the pot will be Portland, Maine, and they'll automatically fall in Group D. So Portland, Maine will be leading Group D, and we know that answer. So the four group leaders are Minimo of Kentucky in Group A, leading. What's the second team? Green Bay, Wisconsin, leading Group B. SYL Eagles of Ohio, leading Group C. And the fourth team is Portland, leading Group D. All right, so we'll start with the other teams. Two teams from the same state, meaning Superstars of Ohio or Blue Stars of Ohio, cannot be in the same group as Eagles of Ohio. Meaning two teams from the same state will not face each other in the group stages. Third person, random. Anybody random? Somebody come up here. So pick one of the red ones out of there. Yep. And turn around, face the cameras. Get the paper out. Show it to the camera. Tell us what the name of that team is. So Banadir, Kentucky. Turn around and grab from that one of the papers out. Yes. Just the paper. Show it to the cameras.
what group they're going to be in? Group D. Group D. Is there a Kentucky team in Group D? All right, Group D, Kentucky, Banadir will be representing. We'll be in Group D with Portland, Maine. Group D. Yeah. Okay. All right, Group D will have Portland, Maine as the group leaders. So guys, sorry about that. We're having technical problems, but our technician will eventually get it. So just bear with us for a second. Put that. All right, so we're having a malfunction, but we're not going to wait. We'll just keep moving on. Did you get it? Group D. Banadir, Kentucky will fall in Group D with Portland, Maine. Not yet. So far we have Minimo. All right. So far we have Minimo in Group A, and we have Group B, Green Bay. So eventually he's going to have to type it in, and we'll just broadcast it later on. So we'll just wait for now. So anybody random, come up. Thank you for volunteering. Pick out one of the balls and show us, tell us who's involved in that group. Show it to the cameras, please, and tell us the name of that team. Lewiston. So Lewiston, Maine. So turn around and grab one of the papers from there. So Lewiston, Maine cannot fall in Group D. They cannot be in Group D. Group B. Group B. So they'll be in Group B with Green Bay, Wisconsin. Lewiston, Maine will be in Group B. So Ar, come up, Ar. Okay. So he'll pick another team. So two of the main teams are not going to face each other, thank God. Just a random team. Show it to the cameras, please. Horsehead Atlanta. Turn around and grab. So Group D, Atlanta, Group B. So they'll be in with Green Bay, Wisconsin. All right, so Mohammed Ghodin, come here. We're gonna need your help right now. So pick the next person in line. Yep, so reveal that ball and what's inside and show it to the cameras, please. And tell us the name of that team. Rochester, Minnesota. A very strong team. So let's see, turn around and tell us what group they're going to be in. Who's in Group C? So they'll be with Group C, SYL Eagles, the coach right here. So Rochester and Eagles, that'll be an interesting game. All right, thank you. Keep that for now. So Burhan will go and his daughter will go next. So she'll grab Iman. So show it to the cameras and tell us the name of that team. So Horiyal, Minnesota. So far we have one of the Minnesota teams, meaning, so grab one of the groups. They cannot be in Group C at all with Rochester. Is there a Minnesota team in Group D? No. All right, so Horiyal, Minnesota will be in Group D, and they'll be taking on Portland, Maine, and Banadir, Kentucky. Thank you. So next person in line, somebody come up. Thank you. Wow. So the media mogul comes up. So pick a random ball and show us a random one. It could be any state or any city they're from. Just show us, tell us. Face the camera, please, ma'am. Louis
So Blue Stars of Ohio. So Blue Stars cannot be with Group C. They cannot be with Group C. So they cannot be with Group C. So pick another one. Hopefully they can only be in A, B, or D. They cannot be with Ohio, another Ohio team. Another C. So would you roll those up after you've done with them and then, yeah, put them back. A. So they'll be in Group A. So Blue Stars of Ohio will be in Group A. So they're with Midnim. So pick one of the balls and yeah. Oh, Mackenzie. Okay, sorry. Mackenzie from Ina's, I don't know how to say the last name of that, immigration. Yeah, immigration attorney. So Unknown Kentucky. So the name is Kingston of Indiana. So turn around and grab just one random. So what group are they going to be in? Group B. Is there a Kentucky team in Group B? So in Group B, Kingston, Indiana will be representing. Put them... No, don't put it back. Okay. Yeah, just take it with you. Thank you, Mackenzie. Appreciate your help. Who wants to come and volunteer for us? Oh, another media man. Delmer another TV. Media man. So Delmer TV. So pick a ball. Reveal to us what team is in there. And Kentucky United. So hopefully they fall in Group C because they beat us in Kentucky and we want to take them on again. So I'm hoping they fall in Group C. Hopefully. C. Wow, so they have that's going to be another matchup for us. So Kentucky United will be in Group C with Rochester, Minnesota and SYL Eagles of Ohio. So thank you so much. Next person who would want to come up? Alrighty, so to face the camera. Turn around and face the camera. So Benadir of Illinois, turn around and... So Benadir of Illinois, don't put it back in, yep. Benadir of Illinois will be with Group C, with SYL Eagles of Ohio, Rochester, Minnesota, and Kentucky United. So Group C and Group B are complete. So there are two teams remaining, I believe, right? Actually, three teams remaining. So, who's the next person? Abdi Hassan Mir. So, that's the next individual that we're calling up. So, there are three more teams. So, all right, Superstars of Ohio. So, Superstars of Ohio, group. Superstars of Ohio, A Magilikaran. They cannot be in Group A because there's already Blue Stars of Ohio. So the only option they have is they're going to fall in Group D because they're going to be falling in Group D. So next person in line is Yasin Dara. Please come up. Skies. It's a random one. Nasif guy. So turn around and show it to the camera, Yasin. So San Diego, California, the team that's going to be coming all the way from the farthest part of the country. So grab one of the papers. They cannot. So automatically San Diego will fall in Group A, right? San Diego, California will fall automatically in Group A. So thank you for your effort. So who is Ismail is going to come up for the last remaining team. And obviously we know what group they're going to be in. So, who is the lucky team to come up to be the last team to come up? Camera, please. So, St. Cloud, Minnesota. So, St. Cloud, Minnesota will be falling in Group A. Is there another Minnesota team in St. Cloud in Group A? So, finally, we will post. So, open the slide. So they'll be falling in Group A, thank you. Guys, we have a clear view picture here. So Group A will include Midnimo of Kentucky, Blue Stars of Ohio, San Diego, California, St. Cloud, Minnesota. Group B will be led by Green Bay, Wisconsin, Lewiston, Maine, Horsett, Atlanta, and Kingston, Indiana. Group C will be included with SYL Eagles of Ohio,
Rochester, Minnesota, Kentucky United, and Bernardino of Illinois. Group D will be led by Portland, Maine, Horoyal of Minnesota, Bernardino KY, and Superstars of Ohio. So the four groups are right there. And thank you guys for the patience that you had with me. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Barre oo ku magac dheer R. Aan ahamiyad badan wuxuu u leeyahay sportska dhalinyarta, wuxuuna kiciliya waxyaalaha xunxunka ah sida daroogada, waxyaalaha ugu dhibka badan, wuxuuna leeyahay caafimaad, wuxuuna leeyahay qofka jirkiisa inuu dhismaan muddo. Waxaa laga yaabaa qofka bilaadanka maadaama uu wax xun sameyn lahaa markuu sportska uu dheelo soo daalan buu guriga tagayaa, wuu seexanayaa subaxii isagoo oo maskaxdiisa fayow tahay wuu soo baxayaa. Wax walba uu sameeyo waxaa uga fiican inuu sportska xoogga saaro. Waxayna ku fiican tahay cunuga yar cunuga weyn isku waqti inuu u sameeyo oo aabbaha uu geeyo ciyaar meelaha lagu ciyaaro, maadaama Soomaaliya iyo ay Yurubta Ameerika ay difference ay tahay. Laakiin waxay ku fiican tahay wax walba la suubiyo. Thank you. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Maxamed Ismaaciil. Sportiska wuxuu dhalinyarada ka celiyaa taariibka waxa xun muxuu ahaa inaad taariibtid camal. Marka waxa kale uu ka celiyaa dhalinyarada uu iskugu keenaa dhalinyaro badan, wajiyo badan, waxa weeyaan dadku way isbartaan, waxa weeyaan adhuwaa dad meel tagtid oo camal. Waxa weeyaan dhalinyaro badan aad meesha isku bartay sportiska ku soo dhaweynayo. Sportiska waa waji, waa baasaboor, waa waxa dhalinyarta isku dhexgalaan, waa in waxa oo dadka isku keenaan, waa waxa oo kiriyaata oo dadka isku hayo bulshadu. Haddaan nahay Soomaalida waxaan ku badannahay sportiska, insha allah haduwa la yidhaahdo waxaan ku dadaalnaa inaan sportiska heer ka gaarno. Waxaan ku noolahay Columbus, Ohio, caaliga Mareykanka. Magacaygana waa Maxamed Oorna, waa nagu sheegay. Waxaan leeyahay sportiska meeshiisa laga hayo, sportiga waa shay muhiim ah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacaygu waa Ibraahim Ibraahim, waxaa joogaa Columbus, Ohio. Wax badanaa arkaanin dad saaxiibyaasha la dilaayo maalinlaha keeno. Marka dhibkaasete anay kubadda ka doorto waxaasete daroogada waxaasete aan ma jeclin. Saacadan haddee dadkaa raaci lahaa magaaladaas qabriga maalinlaha keen janaasaa aadnaa dhibkaas saaqabnaa. Marka organizationkan Columbus, Ohio laga dhiga Spring Cup-ka every sanad walba waxaa caawiya ilmaha yar kubadda soo u bartaan waxaaseti. Marka that's why I really support them. You know, organization guys very helpful for the youthful and all the youths. Marka ani waxa mostly I support them because I seen a lot of bad things that happen in Columbus. I live here for more than like 5 years. Marka that's why I like you know, every time I support different teams. I've been in a lot of teams. Marka that's why you know, Columbus wax badan ka dhacay ilmo oo saaxiib aan kubad la ciyaarin habeen dambe la dilayaa anagoo meesha joogna. Marka taa waa like it's not good for the moms or the land. Maamooyin ka dambe waxa sidoo mad fiirinayaan ilmaha markay dhimtaan maamooyinka u inayaan qalad waa taa ilmaha ku inay gacanta ka qabtaan ay ahayd. Marka that's why like you know, organization kan Columbus, Ohio hadda dad walba ina support garayaan, waa maamooyinka familyasha dad walba ina support garayaan. Adeegu hadii aan ka jawaabo su'aalaha ama ujeedada aan ugu talagalay inaan barnaamijkan aan u qabanay waxa ka mid ah inaan caawino dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ku nool, maadaama ay tahay dhalinyaradu waa indhaha koowaad ee bini'aadamka maadaama ay yihiin. Ayaan waxa ugu talagalnay inaan sportiga aan ku waanino iyo diinta intaba. Waxaa sababtoona waxaa keenay waddanka aan joogno waa waddan aad xaaladiisa u xun tahay. Caruurtu siiba markiiba dhaqsi waxay bartaan bilowda xun oo dhibaatooyin badan u keena. Taas awoodeed ayaa waxaan ugu talagalnay koobkan oo qaban 16 tiim isugu yimid dalka Mareykanka oo dhan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay inay isku bartaan dhaqanka iska tagin Soomaalinimada inay ilaaliyaan inay dadkoodii ogaadaan dalkoodii iyo diintoodii ayaan ugu talagalnay. Deeqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaa ka socda meeshaan qoritoorka koobka International Ohio Spring Cup. Waxaanu ku dhammaatay sidii si fiican oo edab iyo maamuus leh insha allahu taala. Waxaan rajaynaynaa si fiican iyo edab leh ay ku dhammaato. Maadsanidiin.